maalinta oo loo dabaaldego dunida oo dhan munaasabada ah inaan ka soo wada qayb galno taasoo maanta halkudhiga dunida u yaqaana ay tahay alcamal min ajli alinsaaniya, in loo adeego bulshada sida bini aadamnimo leh. Ka soo qaybgalkiina sharaf ay noo tahay. Sidoo kale maanta waxaan wada maamuusi doonaa 12 qofood ay madasha mutadawiciinta Soomaaliyeed u garowsatay inay tahay 2024 dadka bini-aadamnimada ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Juhdiga waa juhdi ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Madashu waa madal ka kooban dhalin Soomaaliyeed. Waxaa iska diiwaan geliyay 15,223 qofood. Waxay ka shaqeysaa madashu 14 gobol oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Madashu waxaa ka tirsan hablo, dhalinyaro, inamo, dad waaweyn, aqoonyahanno, noocyo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Waxay ka shaqeysaa waxa loo yaqaano xalka waara, at-tanmiya al-mustadama. 17 qodob ay dowladda doonayso inay gaarto 30 ayaan waxaan ku nahay volunteer. Hay-adaha la shaqeyna waxaa ka mid ah hay-adaha dowliga ah, kuwa aan dowliga ahayn. Waxaan xubin ka nahay al-ittixaad al-carabi lil-camal at-tadawuci, midowga mutadawiciinta carabta. Waxaan xubin ka nahay al-ittixaad al-carabi limunadamaat gayr xukuumiya, ururada aan dowliga ahayn oo carbeed iyo kuwa Afrika. Waxaan ku matalnaa madalada kala duwan iyo dalal kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah iyo dibaddiisaba. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waxaan dadka barnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad la jaanqaadayaan dunida hadda maanta jirto. Waa uga mahad celinaynaa, waa isxasuusinaynaa. Waxaan maaragtay jeclaysanayaa inaynu dhalinteenna iyo ubadkeennaba aynu barno inay u khidmeeyaan bulshadooda, inay u khidmeeyaan bulshadooda kaliya mahay, qof kasta oo bini aadana oo ay daruufi haysa inuu caawiyo. Waad ogtihiin dad bini aadana maaragtay kaalmo ay iska ururiyeen ayaa marar badan waddankeenna ummaddeenna lagu caawiyaa, oo inala diinhayn, oo aad inooga fog, oo inala dhaqanhayn, laakiin jas inoo caawinaya inaynu bini aadanna. Kuwayna dalka ka taga ee dalalka kale ku dareefaysan bay caawiyaan, innagana ciddii waxayna soo bidda ama ciddii innaga dhexdeenna inaynu saasoo kale u caawino waa mid maaragtay mudan, waana mid runtii sharaf iyo karaamo iyo maaragtay ilaah lagu dhawaado laga helayo. Qof bini aadana go'aansada umalaynayn inay diintu kasoo horjeedo inuu waxba ka qabin inuu volunteer gareeyo haddii uu isagu tiisa noqoto. Runtii maanta ama caawa oo ah maalinta bini aadanka inaan idinla qaadano waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Bini aadanka sida loo sheegay Ilaahay ayaa karaameeyey, maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayana xaquuq gaar u Ilaahay siiyey. Ciddii nasiib u yeelata inay nolol fiican ku noolaato iyo ciddii nasiib aan u yeelan inay ma aragtay nolosha ku adkaataba, waa qof walbaba Ilaahay ayaa u qadaray. Runtii bini aadankan waxa ugu fiican kan dadka waxtara, naftiisana waxtara. In la iscaawiyana waa wax ummadda Soomaaliyeed heerkan ay ku gaartay ayna u baabi'i weysay, sababtoo ah 30 ummad dagaal ku jirta oo welina taagan oo caalamkana la tartamayso oo wax walbaba fasifilita walbaba oo loo baahan yahayna waddankii laga helayo. Waxaa markhaatiya Soomaalida inay kala dheereen, ayna yihiin dad iscaawiya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fronteerka ku jirta, ku dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ku dhiirigelinta shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, ku dhiirigelinta jaamacadaha iyo asaatidada jaamacadaha isagay ku dhiirigelin lahaayeen ardaydooda in ay iska waxqabsan uga wada shaqeeyo. Dhammaanteen haddii aynu taa ka shaqeyno, qarankeennu waa soo noqonayaa, waa taabagelayaa. Muxuu ahaayey kor ayaynu kacaynaa, adiguna waa iska celinaynaa. Tiimkan munaasabadda soo abaabulay waa habeen runtii mudan dadka kasoo shaqeeyey arrimaha bini-aadinimada la yidhaahdo, unaad mahadsan tihiin. Dadka ugu mudan waa mahadsan tihiin iyo abaalmarino qaaliba in laysugu daro
waxay la tahay inay yihiin dadka ugu horeeyo dadka arimaha binaadinimada ka shaqeeya ee tirada badan ee Soomaalida sababtoo ah dadka arimaha binaadinimada ka shaqeeyo waa dadka mas'uuliyad ahaan wax badan oo laga sheekeeyay wanaag iyo waayaba ay leeyihiin haddana waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka haddaan nahay ka dowlad ahaan xukuumad ahaan in munaasabadaha ugu waaweyn iyo abaalmarinada ugu qaalisan ee dalka in la sii mudan hadday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha social sectorka ugu badan caafimaadka waxbarashada gargaarka iyo dhan walibo qof bini aadan ah baahi qabo loo gargaaro ee loo gurmado Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo